Shaybaarku waa laf dhabarka xarun waliba oo caafimaad waxa uu muhiim u yahay dhammaan goobaha caafimaadka oo idil. Barashadiisa ayaana waxay qayb lixaad leh ka qaadataa in si fudud lagu ogaado cudurrada ku dhaca jirka iyo waxyaabaha sababa cudurradaasi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay ku soo badanayeen in ay bartaan shaybaarka qaybihiisa kala duwan si ay mustaqbal ku anfacaan dalkoodii iyo dadkooda. Okay, kulliyadda aan barto waxay tahay qaybta caafimaadka, khaasatan medical laboratory ama kulliyadda shaybaarka ayaan ka mid ahay ardayda ka barato magaalada Muqdisho. Okay, waxaa jira qof walba markuu wax dooranayo asbaabo badan uu ku dooranayo. Aniga ahaan waxaa ku doortay kow, horta marka qofka uu dugsiga sare uu dhiganayo wuxuu jecel yahay ama uu rajeeyaa waxa uu baranayo inuu go'aansado. Aniga waxaan go'aansaday inaan baranayo qayb ka mid ah kulliyadda caafimaadka, khaasatan shaybaarka dugsiyadeyda sare. Sababta u doortayna waxay tahay baahi ka jirto dalka awgiis ayaa u doortay inaan yacni ka mid ahaado ardayda wax ka baranaysa jaamacadda Soomaaliya, khaasatan kulliyadda shaybaarka, iyo hoob anigii jeclaansha aan jecel aan u qabo kulliyadda shaybaarka si aan u anfaca dadkayda, si aan u anfaca naftayda iyo qaraabadeyda iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan dhigtaa kulliyadda lab. Waxaa ku dooratay inaan lab barato? Waxaan ku doortay haddaan arkay bulshadeeda baahideeda tirada badan markaan arkay, waxaan ku doortay aan door biday inaan maxaan iraahdaa lab aan doorto si aan wax uga qabto bulshadeeda baahideeda kala duwan oo u noqdo shaybaariste. Shaybaaristahan muhiimadda uu leeyahay waxay tahay waa dhakhtarka indhihiisa koowaad. Waxaa kaleeto laabku wuxuu ku fiican yahay teemkiisa waa teem normal ah waqtiga shaqada. Haddaad shaqaynaysid maalintii oo kale waxaa soo galaysaa halka saacay barka lixda saaca ka baxaysaa. Shaybaarku waa mid ka mid ah fursadaha shaqo ee uu heli karo qof walba oo jaamacad dhameeya ee bartay cilmiga shaybaarka, taasi oo ay sabab u tahay badnaanshiyaha xarumaha caafimaadka sida isbitaalada iyo farmashiyaasha. Dabcan ugu horeyn marka la yiraahdo shaybaark ama medical laboratory, Cabdullaahi Maxamuud Raaga oo in muddo ah ku dhex jiray arrimaha shaybaarka ayaa waxa uu ii sharaxayaa cudurrada ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga helay waxyaabaha ay baarayeen, isaga oo ii faahfaahiyay micnaha shaybaarka iyo shaqada uu qabto. Laakiin marka aan fiirino waddankeena, dabcan waxa ugu badan oo marka la yiraahdo bulshadeena inta badan yacni saameeya, waxa ugu badan dabcan haddii noqon lahayd parasite infectioniska, infectionada marka waxyaabaha dirisku noolayaasha marka ay keenaan sida malaariyada ayaa ka mid a dabcan. Sidoo kale waddankeena waxyaabaha kale badanaa hadda saameeya waxaa ka mid ah oo berihii dambe aada marka usoo badanaya kansarka qaybihiisii kala duwan. Waxaad arkaysaa dabcan waa hore dadku kumaysan baraarugsaneen, laakiin hadda anagu markaan fiirino kaysaska ugu badan isbuucii waxaa laga yaabaa laba qofood, hal qofood in la arko markaa qaba kansarka dhiigga ku dhaca wax la yiraahdo leukemia. Sidoo kale isbitaalada qaarkood way sameeyaan dabcan. Marka wax ugu badan hadda beryaha soo kordhaya marka laga tago cudurrada parasite infectioniska, kansarkaas hadda waddanka aad ugu soo badanayo. Marka la yiraahdo shaybaark ama medical laboratory, waxaan ugu yeerno wuxuu ka mid yahay dabcan qaybaha ugu muhiimsan marka la yiraahdo yacni hospital ama isbitaal marka la yiraahdo qaybaha ugu muhiimsan labdhabar ku ah isbitaalka dabcan. Waxaan ognahay qaybo badan ka kooban yahay. Markaan leenahay lafdhabar waaye ama qaybaha ugu muhiimsan waaye, sababtan u dhahna waxay tahay dhakhtarkii dabcan qaabilaya bukaanki, markuu wareysto bukaanki uu xaalkiisi ka wareysto wuxuu u baahan yahay yacni in go'aan uu gaaro, go'aankaasna yacni shaybaarka la-aantiis ma gaari karo. Jaamacadaha magaalada Muqdisho, shaybaarku waxa uu ka mid yahay kulliyadaha ugu badan ee ay bartaan ardayda. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.